أجسمة فيدا وركها وسرد عافمات كصومالي لان أهنا حريريها عضو فافا حدودها عبد الوهاب عبد جامع نقروما أي شيء إن حلقة روبكا لو بهاي هاي إن تحدرك كرلو قادو بيها وقوه الرأي مجرورك كسود عنا دادكو إن آني دانسان إلا چينك دا مجروركو أي نذيفو بيسو أسيدو كلانا لغفو چينا دو قشنكا إن لغو داديو غريا هرتو دا مركا بيهو أي مريان تاسنا وحا وكتل ماماي إن أي كينسو إن آنا قشنكو آنو كفوغين halkii laga soo qaaday waxa kale oo bulshada uga digay in ay ka dheeraadaan korontada si aanu leedhku u qabsanin waqtiyada roobabowga kaasi oo ka talbixiyay arrimahaasi marka ay dhacdo ee biyahaasi qashinka aad ku shubtid ama aad xanibtid hadhow dibbay kugu soo noqonayaan marka taana dhibaato keenayaan waxa kale jira leedhka ayaa dhibaato kale imka ah waxay ku soo noqday dhurki habeen imi ku dambeeyay riyo fara badan buu qabsaday wax kale ma aha birti baa qof soo nuugaysaba ilaa waxaan ka meel aan taxadirinay abahay goblanu baan ku soconaa marka baaq dheer baan kaana u jeedinaynaa waxa weeye war hadhow toola kama bixi kartaan disaasterka lagu sheega ama xanuunada dilaca ama dhimashada dhacda ee faraha badan leh ayaa loo jeedaa wax weeye yarkana hadduu dabaysmo mid ka mid ah oo biyaha ku dabaysmo waxa dhacay khatar aad u fara badan la maareyn kareynin marka waxaan u sheegaynaa warshadahan dabka inay taxadar ka sameeyaan iyana oo ay la socdaan oo ay ku tala galaan birahan xalna degdegana looga keeno because magaaladiina magaalay noqonaysaa caasimada waxana way ku xidhnaanayaan adeerkiisa magaaladii oo dhan way miinaysan tahay hawadeedu marka taana sidii looga hawlgalaa waa looga hawlgalayaa xagga kale dadka waxaan leenahay qashinka walaalkay ilaali inaad ku shubtid meelahan laagaha oo kale oo dib u inoogu soo noqonaya anaga caafimaadkeena wax yelaya kii biyaha waa in la isticmaalo oo laga faa'iidaysto oo biyaha intaa laga dhacaya waxaa laga yaaba dharkaad ku maydhan lahayd waxyaalo badan baad ku qabsan lahayd aynu kaydsano oo biyahan ilaahay ina siiyey ka faa'iidayso.